bangiga adduunka ayaa sheegay in cudurka corona virus ee dunida ka dilaacay uu sababay ilaa 6 milyan oo qof inay galaan xaalad saboolnimaha oo ah mid aad u daran. Stephen Mambis waxa uu sheegay dhaqaalaha dunida inuu hoos u dhacay 500% sanadkani xilli dalalku la daala dhacayaan cudurka safmarka ee corona, wuxuuna cudurku door bidayaa sababay inay malaayiin qof ay shaqooyinkooda ku hayaan ganacsiyo badanaa ay xirmaan. Xaaladda waddamada saboolka ah haba ugu sii darnaatee, nolosha malaayiin qof ayaa burbootay. Sidoo kale wuxuu cadaadis xoogan uu soo fuulay adeegyada caafimaadka caalamka, ayuu yidhi. Qiyaasteedu waxay tahay ilaa 6 milyan oo qof inay galaan saboolnimo oo aad u adag, taasi oo gabi ahaanba meesha ka saaraysa dadaaladii lagu jiray dhimista saboolnimada ee 3 sano ugu dambeysay dunida ka dhacday, ayuu yidhi. Mar kale Master Pavlis oo 3 digniin soo jeediyey bangiga adduunka oo micneeyay saboolnimada daran ayaa ku sheegay dadka uuna maalintii soo galo dakhli hoos uga yar $1 iyo 90 senti. Shirkadda deymaha bixisa ee fadhigeed yahay Washington ayaa sheegtay inay bixiso $106 milyan oo dollar oo dulsaar saaran uu yar yahay oo wax looga qabanayo waddamada saboolka ay xaaladoodu aadku sii lidato. Martin Babis waxa uu sheegay in 100 dal ay 70% dadka dunidu ugu badan ku nool yihiin in durbaba la siiyey taageero dhaqaale oo degdeg ah. Bangiga adduunka oo isku dayeen karaankiisa dhibta ka jirta wax ka qabto, haddana dadaalkiisa ma aha mid baahida qofka ku filan, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in cudurka sidoo kale uu calweeyay dadaalada lagu doonayo waddamada saboolka ah in deymaha laga leeyahay laga caafiyo. Bangiga adduunka oo kaashanaya hay-adda lacagta adduunka ayaa diyaariyay nidaam ay waddamada saboolka ay ku dalbanayaan in deymaha ay ku leeyihiin waddamada xubinka ka ah G20 ay ka caafiyaan ilaa iyo dhammaadka sanadkani ay codsiyadooda ku soo gudbiyaan. Madaxa guud ee bangiga JP Morgan James Diamond waxa uu sheegay cudurka sanfarka ee coronavirus mid aan hurdada ka toosno si aanu dhisno bulsho cadaalad ku dhisan. Waxaan rajaynaynaa inaan musiibadan aanu isticmaalno fursadan dib ugu dhisayno dhaqaale abuurkii farsamo joogta ah oo dadka shaqo abuuri kara, gaar ahaan kuwa waqtiga dheer shaqo la'aanta ahaa, ayuu yidhi mar kale.